السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا كنال كيني يواني وعبد الرحمن هي برنامج ديني تحنا هاي ها تاند هراو صوت عوان عن بحرون ولسو عن فضلا كنال كسبسكرايب سار لايقاري في دو يدي هراو كدافاي ديبو صوت دعوة لغي عوان الله بدن كسو فايتو مر لواد كسود هذا قناة كيني فيديو جينا عا واحد كذا هذي دونا أريمه في ربضان أكو سابسان وحكي برشة قابك أونلاين وحلاقة برتو وين تبضين كأد أنتي كورونا فيروس كده عاي هدوم كأد وكو صوب بضان عيا عا وبرنامج كيني سيدا وبرنامج آه إن القاب أونلاين هبدو ما بقول كأجلس كسيتا كبرن كرتو لغة الله لا لغة دونتو عالمك ينو الله لا نو عيد دونتو هدي غرو يأجلس كشوجا هدي كو ودلا يسكمر عيا yaadiga saaxabta iskala jooga iyadoo aan wax saameyn ku lahayn inaad u raadsato waxyaalo kale inaad u barato qaab qoraal ah iyo qaab codki ah hadda codkaaga lagu leeyahay bal akhri eriga akhri bal qiim marka lagu qiimeynaayo inaad saxanta inaad khaldan tahay barnaamijkan oo ah barnaamij muddo weyn muddadii u dambeysay aanba aad waqti badan aad u soo taxanaha oo caalamka aad ugu soo faafayay waayim kan badan luqada fara badan oo duuka lagu soo kordhiyay barnaamijkan magaciisa inta badan laga yaabaa inaad maqashay ama laga yaabaa inaad hore u maqlinba dad hore u maqashay waxaan filayaa kulli chance ku ahaydaa luqada cusub kaga barato laakiin haddii aad hore u maqlin barnaamijkan waxa loo yaqaan Duolingo la yiraahdo barnaamijkan waxa uu ku jiraa luqada fara badan luqad alaala luqada adduunka ee aad doonto inta badan luqadayaasha aad looga hadlo ama isla luqada English oo kale luqada Carabiga oo kale luqada Chinese oo kale waa luqadaynka aad ugu soo far badan ayaa dunka bridow noqonaya international languages ka caadi imka ugu jira dee bridow noqon doona inay noqdaan furaha iyo base-ka aasaaska ee nolosheena inta badan qofortu wuxuu jecel yahay inuu luqad gaar ah barto barnaamij gaar ah la socota luqad gaar ah ku xulan tahay anigoo kale imka iska jecel inaan barto luqada Spanishka runtii barnaamijkan in badan ayaan anigu ku jiray oo ka baranayaa luqada Spanishka muddo kulli imkayn badan waan bartay erayo badan waan bartay oo qayb ka mid ah waan fahmi karaa erayada lagu hadlo waxa jira Soomaalida Paris ma ku aanan kartaa weyn luqada imka Paris ma ku aanan karaa waan isleeyahay barnaamijkaasi waxa soo bilaabmay imka muddo 10 sano u dambeeyay ilaa 12 sano u dambeeyay ayuu aad soo bilaabmay link waxaad ka heli doontaa linkiga hoose ayaad ka heli doontaa barnaamijkaas halkaad ka heli doonto isagoo aba iyo isagoo Google ka heli doontaa saacadiga luqaduhu waxay ku kala duwan yihiin marka luqad leeyahay waxa ku duwan yihiin qaabka loo oranayo iska waranaanba ma fiican to kanid luqad ka oranayso maalin wanaagsan dad oranayso kala luqadeena Soomaaliga maalin wanaagsan dad tiraado to waa in luqada kale aad baranaysaa ay kaaga duwan tahay inaad tiraado maalin wanaagsan ya dad luqad Spanish maalin wanaagsan lagu dhaadaa tiraadana maalin wanaagsan baan ahay ta luqadna aad baranay luqad aad hore u taqaanay aanba luqad kale aad u dhawaaqday sida imko kale ay isugu qasmatay luqadaha caalamka iyo luqada Soomaaliga kale inkoo kale haddaan tusaale ahaan usoo qaadno tusaale fudud usoo qaadano reemka telefoonka qabno kale in halwada ilaahno ama marka qof la kulmayso kale ma fiican tahay iska waranayna ka halkan ilaahno luqada Spanish oo kale walaa lagu oranayaa waa halwba ka dhigan tahay oo de luqada Ingiriiska ay kasoo qaateen kasoo kubiyeen taamba luqadii sa la yiraahdo luqada Ingiriiska lafteeda ka timid luqadahaas oo la soo shaxshaxaday bay yiraahdaan garanaysa ama luqadii de Francisco kale oranaya de iyagu bunsu waxaanba bunsu ku soo oranayo de maalin wanaagsan bahbeen wanaagsan oo kale kugu soo bilaabaya marka inta badan marka doonaysa inaad luqad barato waa inaad luqad baranaysa ay tahay luqad ka duwan luqad aad baranayso eray ahaan iyo macne ahaanba laba erayo translate karayn karaan inay hindi kinko kale marka la leeyahay luqad inay Soomaaligu waa luqad ay luqada ku yimaadeen ma aha luqad ay luqada ku yimaadeen waa erayo ku soo kordheen waxyaalo aanan dhaqan u lahayn oo ku soo biiray luqadeenii marka aad waxaas aan dhaqan u lahayn oo aan hiddo u lahayn erayaas wax noqonaya eray ka duwan oo dibadda inaga yimid inta badan waxaanu sameynaa meenayaal kale marka inuu kala leenahay waa gaari gaarigu ma aha erayna ku leenahay waa eray dibadda inaga yimid gaariga laftiisa dibadda inaga yimid marka wax dibadda kaaga yimid aan adigu ba lahayn waxaad u sheeganaysaa eraygaas ma aha eray dibadda inaga yimid marka waa eray taad lahayn ba marka hore macnihiisa ma lahayn ya dad taad geeli aad tiraado ingiriis aad dad geel ka soo hesho dow qaldan ingiriisku ya oo geelina kaas kale aan garanaysaa to arigi ari ingiriis lagu dhahdo ya te ingiriiska qalad kale oo arimu lahayn ingiriis dhaqanno mu lahayn
marka luqadda baranayso waa inay tahay luqad ku xiran amba de luqadaadii de ka duwan oo de aan sharaxayn iyagu laba luqad daa macnaheeda isku sameynayaan de marka tu hadlayso laakiin inta badan hadii luqadii dhex gasho ay luqadii labadii luqadooda ay de iska seen noqdaan si carabiga oo kale inba soomaaliga oo markii ariga badan adeegsanayno luqadii carabiga ahay luqadii soomaaliga aan iska wada adeegsanay iyagu isku dhex jira ingiriiska laftiisa baa ariga nagaga jira oo ah inaad ariga ingiriiska iskaga hadasho aad u doonayaan inaad soomaali wax ka sharaxdo ariga ingiriiska raacaan maaha soomaaligii baa luqado kale soo galeen maaha adigunba luqado dee ajaanib iyo luqado qalaad adeegsaday marka barnaamijkeenan wuxuu aada ugu saabsan yahay kolley noqon maayo fiidio ugu horreeyey isbarbardhigyo badan oo soo socda insha allah luqado badan isku barbardhigi doono se inaan bartay aan dabal isku dayi doono inaan luqadda isbaanishka wax ka bartay inaynu la wadaago bal qaabka loogu hadlo qaabka wax loogu dalban karo qaabka bal si ugu fudud barnaamijkaasuu ka sharaxan caawa oo fiidiogan uu hordhaco noqon doono ama introduction uu noqon doono insha allah fiidiyoda dambe soo socda waxaan inugula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee luqado loo baran doono adoo adeegsanaya website-ka downloadinka loo yaqaano amba abkiisaba imkadan lafteeda waa si fudud waad sii tishaabin kartaa intaanad fiidiyogeenna kale soo gaarin sidaan hore u sheegnay aan imkana mar labaad ku celinayo mar saddexaad warta uu fudud yahay qaabka loo isticmaalo software-ka amba abkaas amba website-kaba loo adeegsado waa fududahay barashada luqaduna horta wax badan bay dad badan ba aaminsan oo luqad way adag tahay barashadeeda iyo way fududahay kulley qofa luqadii uu xiiseeyo ama wuxuu xiiseeyo wuxuu doonaba ahaaday maanta hadaad doonayso inaad biology amba chemistry xiiseynayso idkaama hor istaagayso waayo waxay niyad baad u haysaa adigaa xiiseynaya maanta markaa barashada luqad marka doonayso inaad barato waa sidaad u iskaga dhigto marar baa luqad yaroo iska fududoo caruurta ilaa ku sheekayn karaan adigu dhagax kula tahay maaha luqadaa dhagaxay laakiin adigiiba yaa niyad u hayn barnaamijkaasiisaba niyad u hayn oo niyad u samayn barnaamijyadan ee ku saabsan inta badan luqad barashada adduunka dhinaceenna marka soomaali ahaan la eego wax badan qiimo badan kuma fadhido oo luqada ingiriishka inta yara bariiska ma ka cuni kartaa adaas ma dhaafno waxaa jira inta badan caalamka tartanno barnaamijyo fara badan oo lagaga qayb galo barashada luqadda chiniskan waa chinis kuu furan ood caalamka o dhan ku mari karto barashada luqad cusub iyo barnaamij cusub waxaa kuu fududeynaysaa inaad waxbarasho waddanka aad ka hesho scholarship inaad ka hesho inaad basaboorkiisaba chinis aad u hesho iyo fiisiis waxaasoo dhan kuu fududeysa waa chinis yaroo fudud oo aad iska dayacday waa dhowr bilood amba hal sannood ku qaadin lahayd iskuulka aad ku qaadanaysa iyood gelinka dambe aad adigoo fadhiisan lahayd wax 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo keliyata ood caalamka o dhan ku mari lahayd waa 5-10 daqiiqo oo dayacdo amba marna aad wax ka faa'idaysato marka barnaamijkani waa fudud yahay si loo sameeyo wax badan kuguma xidhaayo shuruud kuguma xidhaayo wax lacaga kugu xidhaya ma jirto waa qaab free ayaad ku baran kartaa fiidiyoyadiisa casharaantiisa dhegeysi buu leeyahay writingkii buu leeyahay listeningkii buu leeyahay uu dhammaystiran yahay waa barnaamij dhammaystiran oo ay wax kasta ku jiraan keliyata abka soo dhowd garayso sign up baad odhanaysaa gmailka caadi gmailka kudiinaya gmail baad gelinaysaa hotmail baad gelin kartaa wax kasta oo dee mail oo lagu xidhiiro waad gelin kartaa aad buu fudud yahay marka qaabka la yidhaahdo soo dejisada la yidhaahdo haddaba bal luqadahaasi maxay luqadiin horta kaga duwan yihiin marka luqad la yidhaahdo luqadiina soomaaliga inta badan isbarbardhiga luqadiina soomaaliga u yimaadaa ma jiraan luqadda soomaaliga iyo luqadda isbaanishka oo kale meelaha ay wadaagaan ma jiraan inta badan ma jiraan oo erayada latiniga oo dhan maadaama latini tahay luqadaasi luqad latiniyana luqadda soomaaliguna meel iskama soo gaadhaan iyagoo inoo yimid degumistayaasha nagu soo biiray mooyaa marka talyaaniga iyo la yidhahdo iyo faransiiska oo kale luqada latinka lagu tiriya adduunka faamiliga latinka raaca waa luqado kayimid dhinaca inaga yimid maaha luqado ay faamili la nahay si carabi oo kale laga yaaba in laynaga soo helo oo ah de faamiliga laftooda nala deganaa oo asalhaan mararka qaar la yidhahdo carab bay nahay marka qaar manihin carab markaad u erayo badan baa laga yaba inuu wadaagno carabi oo kale oo isku micna ahaan amba isku dhowaan amba dhawaaqa markaad uu ku dhawaaqa qofka soomaaliya ama qof carabi marku dhawaaqa ereygaas ugu yaraan wax ka fahmi karto micnihiisa marka laakiin luqadda isbaanishka oo kale iyo luqadda faransiiska oo kale iyo luqadda talyaaniga oo ah luqada isku faamiliga ba eriyada isku dhow laga helo waxay samaynayaan inay meelo badan iskaga yimaadaan hal erey baa la raacinayaa a baa layska wada raacinayaa italiano baa layska odhanayaa iyo italiana baa layska odhanayaa sidoo kale imika italy marka la idhaahdo waddankii oo kale italiya luqadiisi wax french luqad kale u qaadanaya france ku qaadanaya waddankiisii way isdhaafayaan oo isbedel yurmaa dhacaya laakiin luqaddu waa luqad sideed u jiraysa
oo de saameyn badan aan ku yeelin maadaama family de aanu badan ka dhaxayn luqadaan kale de ajaanibkeed inaga oo kala do dibadda kaga imanaya wax badan kuma dhaayo xuruuf yar ma isbedelaysa hal xaraf isbedelaya ayaga aanba meenero caadi ah hal erayo faransiis ku taqaano spanish waad ku aqooni kartaa talyaaniga uu ugu iman karaa laakiin soomaaliyo kale ugu iman karo spanish ugu iman maayo faransiisna ugu iman maayo de talyaaniga ugu iman maayo oo family ba mane marka inta badan haddaad xiiseynayso inaad luqad barato adigu hadaba adigaaga in daawana haddaad jeceshahay inaad barato luqad luqad cusub oo tahay dadka inta badan xiiseeya luqadaha ajaanibka inay aada ugu hadlaan amba ay bartaan oo de xiise badan u haya waad baran kartaa luqado fudud ah waa daawashada barnaamijyada luqadaas ku baxaan daawashada filmaanta fara badan dhinaca documentary-ga filmaanta de aan xumaanahay waxaas aan ku jirin oo documentary waxaad daawato barnaamijyadaas oo barnaamijyo ku anfacaya oo luqad cusub ku baraya aniga inay la hadlayo kale imka dhowr luqadood baan wax ka aqaanaa manan de horta koras caadi oon u galay oon toos u bilaabay marka laga reebo luqadda spanishka iyo luqadda carabiga luqadda ingiriiska waya waa ahtee basicino ah labada luqadood iyaga basicino ah marka noqoto waxbarasho marka diin ahaan noqotaba marka laga reebo luqado badan baa iska jiroon de bari isku dalban karo oon wax ku cunin karo iska warar ma fiican tahay luqado badan baan ku odhan karaa ma wanaagsan tahay ma fiican tahay daadu hawlo badan baad ku geli kartaa marka luqad wax ka taqaano sa luqadda kuuriyaanka oo kale oon inta badan taxanan ku ahay documentaryadoodii iyo filimaantoodii inta badan taariikhaha ka sheekeeya oon taxanan ku ahay iska warran waan odhan karaa bariis waan dalban karaa dee cunto waan ku cuni karaa jaadalka naga xigtaa waa odhan karaa laakiin waxaan u dhiganaynaa fiidooyin dambe baan inaan isbarbardhigu samayno luqadahaas laga bilaabo luqadda spanishka iyo luqadda soomaaliga maxaa farqiga u dhexeeya maxay ka midoobaan iyana bal erayo isku micnaayo maxaa saameynayna soo dhex maray luqadahaas maadaama la heli karo dhici karto in erayo fara badan hadduu qof si fiican u yaqaana uu dee luqadii baadho inuu ka helayo erayo laga yaaba inay soomaali yihiinba oo meel naga soo galay faransiis spanish beri naga xaday dee naga qaatay luqadihiinii barnaamijku gabagab ayuu ku dhow yahay hadaanad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saar laygare share gare asxaabtaada kale ee jecel barashada luqadaha waxaad kusoo waa u sheer garaysaa fiidiyogan iyo fiidiyo dambe soo socda fiidiyogani wuxuu hordhaco noqon doonaa fiidiyo dambe soo soconaya insha allah. Adigo